السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجعي وشافي حسان غيري عنشو مقالة عدادة قبل خلق الجديد قلبيني بصوماليا عنكملها عدادة كلها لانجوج عن كمبوتر كلها تهرقيسي وحكبرتا قراهان وحان برتا كليدة اي تيغة اما كمبوتر وحان كفا ايدي اما كبرتا وحالة بضن واولا قد حصونا حوية وحالة بضن بينا قعوص وحاك شقو ايو حوية حاك حرفين تبعه waxaan ku bartaa Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint oo uga kooban gobantahay adeegga IT-ga. Waxaan aad u mahadcelinayaa macallimiinta iyo maamulka dhammaan college-ka. Waxaan ugu baaqayaa ardayda kale ee Soomaaliyeed ee dunida meel kasta joogan inay ku soo dhawaadaan macadka ama college-ka. Waxaana ay ka bartaan waxa uu imaan doontaa insha Allah waxbarasho tayo leh iyo macallimiin aad xirfadoodu u sarreyso imaadoonka dhigayaan waalidiinta iyo maamul iyo shaqaale aad ku qancin doonaa hadii la idmo. Waan ku qancay aniga kashafi ahaan macadka iyo shaqadiisa iyo waxyaalaha lagu baranayo dhan masha Allah aad baan ku qancay. Waxaan leeyahay idinka dadaalka kaskasi wada ardayda kalena cusubna waxaa la soo dhawaada gama furan ku soo dhawaada. Arjina insha Allah ta'ala si xayala badan uu iga caawiyo aniga iyo arda badan la midaba inaan iska caawin doono insha Allah ta'ala kulajka waxa la baana ka faa'iido doonto xabaana ka bar doontaan marka ardada cusub gacmo furan soo dhawaada. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.